munaasabad tani oo ahayd mid lagu taageerayay musharaxnimada garyaqan Nafisa Maxamuud Shirwa oo u taaganayay noqoto musharax u tartamaya xildhibaanka golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Muradiije ayaa maanta xaflad lagu muujinayay taageerada uu hayaan shacabka gobolka Gabeley ayaa ka qabsatay hotel Taj Plaza ee magaalada madaxda gobolka Gabeley waxana munaasabadani goob joog ka ahaa Uqaal Salaadin Waxgarad aqoonyahan iyo badiha weynaha gobolka Gabeley waxana halkaasii hadal ka jeediyay marti sharaf si ka soo qayb gashay xafladaasi waxaan leeyahay maanta waxaan u baahanahay dad dadka wax u qabta hadii aynaan leenin dadkan iyo dalkan dad wax u qabta wax badan baa inaga xumaanaya waxaan leeyahay ku kasoo yeelay nafisiina wax badan qaban doonto ilaahay intina waa soo baxayno nafisa waxaan leeyahay malaha laba sheer kooban in lagu rakaniin baa iyo waa ugu basaal annagoo wada ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa waa mu maantaqaynaa codka codkayagana waanu la garab taaganahay codkayagu waa diyaar nafisi waxa weeye sida hore laynoogu sheegay qof aad iyo aad u hawl kara oo u shaqo badan oo aqoon badan waxa weeyaan nafisay waan ku ducaynaynaa waan ku garab joogsanaynaa waan ku codaynaynaa inantii ugu horeysay ee soo baxday cod uma soo baxday iyo codkanba codadka ugu faraha badanna insha allah hadii la ilaado waan rajaynaynaa nafisi ku soo baxdo nafisina noqoto maanta inanta labarwanka ee soo fadhiisata golaha wakiilada hadii lahaydaa abaalkeedana waa laga helayaa laguna khasaarayo waxay noqonaysaa inan qaranka u shaqayso hormooda haddaad inaan u codayn jirteen nafisa maxamuud shirwaca maanta loo codaynayo oo inana codka koowaad aynu maanta musharaxa koowaad aynu haynaa waa nafisa maxamuud shirwac meel kastood ka soo baxda garabkaagan jooga horta marka ugu horeysa nafisi waa inantii aan sixinaysa aqoonyaanka ahayda ma dooranaa nafisa reer Gabeley dumar in la soo saaro iyo inaan dumar la doorto reer Gabeley way tiraygareen ma garanaysaa diyaar baa lagu wada yahay aqoonteedii baad leedahay sidii ay ugu soo bixi lahayd ama ay ugu guulaysan lahayd musharaxnimada Nafisa Maxamuud Shirwac oo isu diyaarinaysa inay ka mid noqoto baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Gabeley iyo maroodijeexna hargeysana waad ka cadaysay kana waad ka cadaysay waxaan ku raanay soo dhowow soo dhowow sidoo kale waxa halkaasi hadalada dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay musharax Nafisa Maxamuud Shirwac waxaana hadaladeedii ka mid ahaa aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku suganahay deegaankaygii aan ka soo jeeday ee Gabeley ana waxay aniga ii muujinaysaa ama ay dareensiinaysaa inaad isiiseen inaan noqdo musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Gabeley ee idin mateli doona haddaad tihiin bulsho weynta ku dhaqan gobolka Gabeley aanan isleeyahay in aqoontaada dalka iyo dadkaba waad uga faa'iideyn kartaa waxna waad ku soo kordhin kartaa dalka iyo dadka labadaba aan mar walba taageero iyo talo iyo tusaale ka sugayaa waa idinka cid kale oo maanta aan u fadhiyaa ma jirto waxaan hubaa inaad ii huri doontaan taageeradiina codkiina cududiina kalsoonidiina xooggiina iyo xoolihiina intaba waanad ku mahadsan tihiin waxaan ballan qaadayaa ama iga ballanaa in haddii ilaahay igu simo oo uu igu guuleeyo xilka in aan noqdo qof deegaanka iyo dalka iyo dadka intaba u adeegi doonta bulshadana wax ku soo kordhin doonta mana iyo rutiisna horey idin ku soo sheegay qof shaqo tag ah oo u shaqo tagaya markaa maanta meesha ay u socoto laakiin waxaan ahay qof ay ka go'an tahay inay bulshadeeda wax u qabato aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wayaan la xaji TV-ga qaranka Soomaaliland magaalada Gabeley.